dhimac cilmi baarisada ayaa lagu ogaaday in 3,000 oo sano ka hor dadkii jiray caruurta masaasadaha caanaha xoolaha ku siin jireen. Khubarada asaarta qadiimiga ayaa helay hadhaadiga dufanku engegay weel dhoobo ka samaysan oo qadiim ah, taasoo caddeyn dhif ah ka bixinaysa habkii caruurta loo qoodin jiray ahdigii dhagaxa. Agabkan la helay wuxuu muujinayaa in caruurta naaska hooyada loogu kabi jiray caano xooleeda oo caruurtu dhaqso u kori jireen. Nooca caanaha xooleeda la siin jiray lama caddeyn karo, waxay sabab badan tahay inay yihiin caano lo'aad iyo kooriyaada. Caddeyntii ugu horreysay ee si toos ah muujinaysa sida ubadka waayada loo quudin jiray ayay tiri Dr. Julia oo ka tirsan jaamacadda Bristol. Waxaana intaa ku dartay in habdhaqankaasi xoojin jiray taranta qiyaastii 7,000 oo sano ka hor cahdigii Neolitic Yurub. Hab nololeedka aadamuhu si weyn buu isu beddelay, qaraabsigii iyo ugaadhsigiiba way dhammaadeen. Markii dadku beeraha barteen, xayawaankiina carbisteen, dhaqashada barteen, aadanuhu wuxuu bilaabay inuu xoolo ka maalo qiyaastii 6,000 oo sano ka hor. Laakiin wax badan lagama oga sida ay waayada ahayd cunnada ubadka la siin jiray. Caddeymo hore loo hayay ayaa muujinaya in ubadkii waayada hore dhalan jiray ay u badan tahay in marka ay naaska hooyada jaqaan 6 bilood marka dambe loo bilaabi jiray in cunto loogu dhafo caanaha naaska, laakiin cunnadu noocay ahayd lama garanayo ilaa hadda. Caruurta caanaha lagu siinay masaasada aan la nadiifin ayaa waxay muujinaysaa inay halis weyn caruurtaas u keeni jirtay. Sian oo ka tirsan jaamacadda New Zealand oo ka hadlay daraasada lagu baahiyay majalada Nature ayaa sheegay in loo baahan yahay daraasad dheeraad ah oo lagu darso caanaha xoolaha iyo cuntada waayada caruurta la siin jiray. Asiim Maxamed Cabdi, Star TV.